guddigii golaha guurtida Soomaaliland waxay xirsaareen muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda hadda talada haysa iyo la kulmay xisbiga kulmiye iyo guddiga doorashooyinka warkan waxa magaalada Hargeysa ka soo diray Maxamed Farax Oomaade guddigii uu dhawaan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland uu saaray inay ka soo tala bixiyaan muddo kordhin loo sameeyay xukuumadda talada haysa maadaama uu dib u dhac ku yimid doorashooyinka lagu wadeeyay inay Soomaaliland ka qabsoomaan bartamaha sanadkan ayaa waxa ay kulan la yeesheen xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye kulankani oo ay warbaahintu dibajoogka ahayd kadib waxaa warbaahinta geestooda la hadlay madaxda xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye iyagoo ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaanu maanta shir kooban la qaadanay guurtida Soomaaliland oo wixii aanu talahaynay ka siinay xaaladda imika lagu jiro wixii aanu siinay iyo say wax dhaceen oo waxa ka hadli doona raggeega dambeeya guurtidu siday xisbiyada kale ula kulantay ayaanu annakuna saaka la kulannay mas-uuliyiinta maxaan ku dhahdaaye xisbiga waynu la soconaayo arrinta maxaan ku dhahdaaye doorashada waxa waajibkeeda iyo nidaamkeeda xadeeya dastuurka qaranka waxaanu u xilsaaray hay-adaha dastuuriga ah qarankan uu leeyahay oo ugu horeeya guurtidu komishanka doorashooyinku annagu markaa waxa aanu guurtiga u bandhignay oo annagu aanu ku nidhi maxaan ku dhahdaayay xusbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastuuriga mid waliba xilkeeda inay gudato annagu inaanu waqti qabanno dastuuriyan xaq maxaan ku dhahdaayay uma lihin laakiin wuxuunaanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howl gudashadooda inay waqti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland oo dhawaan shaaciyay xilliga ay ku qaban karaan doorashada oo iyana dhankooda kulan la yeeshay guddiga guurtidu u saartay muddeynta doorashada ayaa waxay ka warbixiyeen kulankoodii iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen maanta dee waxaan nalooga yeelay golaha guurtiga waxaana nala weydiinayay uun oon wadatashi iyo xog waran aan ku kala qaadanaynay hawlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyayaasha taana waanu xog warankii waanu kala qaadanay si wanaagsan baan isu fahannay iyo ta doorashadaba si wanaagsan baan isu fahannay dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma haboona waayo way soo dhammaatay waa xugwarankii ugu dambeeyey waanan si guulaanu noogu dhammaaday annaka iyo golaha guurtigaba maxamed faarax oomaade somali channel hargeysa